madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland xaaji injineer cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil saylay iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo maalintii shalay soo gaadhay magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal ayaa subaxnimada hore ee saaka howlahooga shaqo ka bilaabay halkan oo xarunta gobolka Awdal, isla markaasina uu kulan ku dhex maray wafdigu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland iyo sidwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda. Sidoo kale iyagna waxaa kulankaasi goobjoog ka ah maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Borama. Kulankan oo ahaa mid saacado badan socday ayaa waxaa si weyn loogu lafaguray arrimaha waqtigan ka taagan gobolka Awdal, dhinacyada doorashooyinka, iyo sidoo kale abaaraha baahsan ee laga soo sheegayo deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Maxamed Axmed Canantiin, baro barasabka gobolka Awdal oo kulankaasi ka hadlay, ayaa waxa uu yidhi: halkan waxaa fadhiya dhammaan isuduwayaashii madaxii hay-adaha ee gobolka Awdal oo dhan, wafdiga uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo. Hawsha ugu badan ee ay noogu yimaadeen waa horta balinay xaaladda gobolku halkay marayso, aynu warna ka siinaynaan ogaadaan si guud. Xaaladdu waa nabadgelyo, wax dhibaato imika weyni ma jiraan, khasaare badanoo la taaban karaana ma jiro, se laakiin culays badan oo xoolaya dadka ku dhacay baa jira. Kaana warkiisa horena waanu diray, kolley qeyladhaanteeduna ma yarayn. Wax dhibaato aanu imika ogne waanu leen, waxaa laga qabto aan jidadkaa go-aan ahayni ma jiraan. Jidadkaana wasiirkii gaadiid iyo jidadku shalay waan idiin soo rarayaa buu yidhi. Dhankiisa isagna waxaa halkaasi kaalay, isla markaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyay socdaalka goshaqo ay ku yimaadeen magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland xaaji injineer cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil shire saylay, waxna uu yidhi: annagoo waftiya wasiiray kuula socona iyo agaasmeysha guud ka mid ah oo u nibadna inaan ku galno xaaladda gobolka iyo u diyaargarowga doorashooyinka inagu soo foole aan waqti badan loogu hadhanayn. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha gobolku, nimcay ilaahay wuxuu na siiyey maanta xoogah oo caama, iyadoo abaaran ka baqaynay ilaahay wuxuu na siiyey nimco caama oo dalka oo dhan gaadhay oo maashaysay. Nimco kastaa nuqsaan leh baa sanadkuiyo ku maamaadayo, wixii bataaba culayskiisu leeyahay, hadday biyuhu bataanna culayskeedana hadday abaartu baatana dhibteeday leedahay. Biyo badan baa ka dhacay in xoogaal gobolka loo noqdo, bal wixii biyihii badnaa waxay geysteen. Laba, arrinta doorashada oo ah maanta arrin Soomaaliland aada ugu taagan oo sharaf iyo karaamo badan ka rajeeyay inuu soo kordhiso, culays badan oo dhaqaale naga baxay sidii loogu diyaargaroobi lahaa. Maalin bacid baa xilka haysa, inteeda wada socotay qaranka socotay iyo intiina gobolka joogtay xil baa inoo saaran. Xilka inoo saaran waa in doorashadaas soo socota si nabadgelyo u dhacdo oo qurux badan. Idinkana ka shaqaale dowlad ahaan doorasho ayaa iyo calaamadaheega iyo wixii sida dhaqanka inoo ah ama dastuurka inoo dhigayo inaydan ka muuqanin, laakiinse xil haddana nin kastaba halka uu joogo xilka ka saaran yahay tahay inuu ummad dadka ku dhex jira mujtamaca oo mas-uuliyiinta mas-uul ka yahay inuu sida wax wanaagsan u tilmaamo. Wuxuu bilaabi doonaa kordhinta kolley kaambeenkii ciidda markay baxdo laba cisho kadib, ciidda saddex cisho kadib waa la soo koobay, maadaama laba doorasho ay saaran tahay wakiiladii iyo deegaankii oo buuqu badanayo. Waxaa lagu soo koobay 12 maalmood saddex xisbi oo mina farcisha isu wadaarin doona insha allah. Kadib waxay ku dardaarinaa maanta kow arrinta ugu weynan waanu aanu nibna tahay hawsha horta inaad doorashada soo socota say nagu diyaargaroobinayn say doorasho nadiifa oo isqaqabsi lahayn oo nabadgelyo nagu dhici lahayd. Ta kale baahiyaha gobolka jiriya hawshaasi waa la soconaa runtii. Arrintaa maarata cagafyada laba cagaf aan nagu talagalnay berigii intani buuraha ee ugu daray markay dhibaatadan dhacdo, dee mar walba waddooyinka ay go-ayaan labadiiba kamid u marayna. Waxaan keenno mashaawalo weyn oo cusub, markaa taa qudhida wasiirka waan ka wada hadlay transportka in isagu kala wareega Faisal, dibadna isagu kusoo daro wixii kale kusoo dari karayo.
أرتوين وحين وحيد دوين قايا له هذا جيد وطبعا بقية بورا يعني إني هذا لصبي لسلا قرتي وقبل كا هون قل كيس قيبي ودوين كا وحيد قبل كا حاجة وطلع قبلها لوجد قايان تاب بورا بيا بقية فنتنا قبل كا وقع مارا يا بلغ في عن بلابين يسرفين كيان هوشين أي بلابين بقية بورا نتي أبدا ثارق وقع مارا يا وده غوريا ورا صافك ينتي قال يا هيدا سردي ينتي قال كشقيني سبا كارير بور وحلو قبائي هاي إنه كودي رذان ما عتنا قارب لهم كبحيان سوى تواسي وقبل كي مرتي وحصو صار كقطرة ديو نوعي منسي وكان قاستنا حن كودي رجلي الله ويني هوشة مالجليان ولعقتا إمارتي كل كبحيسا صدقتها أي جليانين وتذهب كي بورما سودال كشقه وكسر قاعدين مقالدة بورا ما يحرون تقبل كاودر وفتقه وقامين ايام مدحوني كحكين كسمع للان حاج عبد الرحمن عبد الله اسماعيل شير السيلي عيالا في الايين وقاطر دور مع الموت تاسوه منتدى مدحوني كحكين كسمع للان وكسر قاية هاي قبل كاودر عاسم ديس بورا وقدرت قلين دونو هاولها شقه اي قبل كسودا محمد حسن اسماعيل شير بره وركة ترفشة كالصحن مقالدة بورا ما